commenti asxaabay kor noo qaado markuun ka subscribe oo yara carab lahayn gaarsiya caawa halkan waxaan ku falanqeynaynaa ciyaaraha Soomaaliya ama Afrika booskan ka galay anagii Saadiyo waxaan maleynaa dumar baan dumarka ciyaaraha ka maadi jiray laakiin caawa xamaasadana qaaday waana ku faraxsanahay inuu dalkeena halka iyo halka sareysa uu gaaro Saadiyo ciyaaraha bilaabmay dalka Soomaaliya wuxuu la ciyaaray Suudaan, Uganda iyo Ethiopia intaba guuleenu kala mid ma islahayd markii ciyaartooyadu baxayeen guulitaan leed bay soo helayeen wallahi man aaminsanay farxadayda nama qiyaasi karo asxaabay farxaban ooy masha Allah oo markii ugu horeysay 17 jiro dalkeena inagoo og inuu iska burbursan yahay haddana guulo aad ay caalamka intiisa kale ay u mahadiyeen iyo Soomaalidaba ay soo bandhigeen Saadiyo waxa jirtay ciyaar ay la ciyaareen dalka Ethiopia oo ahayd ciyaartoodii ugu horeysay haddana qaldanayn oo ay kaga bariyeen 1-1 xalayna markaynu guusha qaadnay Ethiopia wuxuu ahaa dalkii ugu horeeyay inuu dabaaldegay ka warbaltaas wallahi oto Soomaali Somali hormar Somali waxay qabyaaladeyna dayo qaran bayna deeqa aadiya hada ada ciyaarti Ethiopia hantu soo noqdo ciyaar aad u wanaagsan bay oo daawanayay aadiya taa aragoo ciyaar aad u qiimo badan bay ahayd runtii oo ay daawanayeen kumanaan Soomaali iyo caalamka intiisa kaleba ciyaarta markaynu kaga nimaadno Ethiopia 1-1 ay ku dhufteen waxa ku xigtay ciyaartii Uganda haddana qaldameyna Uganda rigoorayaal baynu kaga badinay halkaana waxaynu kala soo heynay guusheenii labaad farxadii iyo isdaba socda oo de Soomaalidu wasdad aad isaga niyad jabsan mar walba markay arkeen yani ma aaminsaneen horta inaynu koob qaadayno markastoo iska niyad jabsanayeen laakiin xalay ama shalay ay isku gashay markaynu dalka Suudaan 3 aan ka hal u dhufanay runtii waxay noqotay wax Soomaalida ku cusub xataa waqtiyadii dawladii ay dhisnayd Siyaad Barre waxa jiri jiray laacibiin yani caalamka intiisa kale u ciyaari jiray weli ma aysan dhicin 3 shalay dhacday weli ma aysan weliba waa 17 jiro aad u daayar aan helin daryeel aan helin maxaa sheegayay yani de sport ku filan aan garoomo aan haysanin haddana dal garoomo leh oo dhisan oo dawlad leh oo aan burbursanayn ayay kasoo badiyeen yani waa mucjiso farxadeena nama qiyaasi karo waxaa la odhanayaa Soomaaliya waa mucjisada adduunka aad iyo aad Soomaalida waxyaabaha ku fiican yihiin waxay tahay iyagoo dal burbursan ah ayay toosoo isku tiirsaday anu ma karo saara ma qaybo inoo sida adigu waxaan ku codka midnaba caadiga toosoo isku tiirsaday taageero waligiine Soomaaliya noolaato haddaynu kaga soo noqono halkaa dhanka kubadda Soomaaliya horta dad badan baa aaminsan inay dagaaladu ragaadiyeen Soomaaliya markaad eegtid dhanka fanka waxaynu ka horeynaa wadamo badan dhanka isboortiga dhanka xadaarada iyo ganacsiyada runtii waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo haysatay 30 sano ay burbursan tahay nabad maanta inaynu wadamo badan aan la wareegi lahayn inagoo ahay libaaxyadii Afrika 30 sano ka bacdi waxaan leenahay welcome back libaaxyadii Afrika haddana soo laabtay ciyaarta markaynu halkaa kaga soo gudubno xamaasada iyo farxadaas iyo damaashaadkaas ilaa xalay ku jirnay maxaad kaloo inoo haysaa ciyaartaas aan su'aal taawidinayaan hediya shalay waa daawanaysa shalay ciyaar qurux badan ma soo badin
وانت عالم تداوني caadi انت محا تآمن سنة عيارها wallahi anigu ciyaartii waxaan ka aaminsanaa niyad jab weyn baa horta wallahi dareemayay waxaan islahaa Soomaaliya ma badinayso shalay dabcan waxay ahayd casarkii baan daawaday iyadoo ay ciyaartu marayso 2-1 bacdeen waxaan isiri walayn soo bareejayn karaa أنا waxaan ahay dadka aan u dulqaadan yani markii gool ha guul darada marka khadka waan ka baxay haddana waan ku soo laabtay Soomaaliya gool kii saddexaad dhashatay marka san ciyaarta rasmi ah u daawaday runtii xamaasadeedana de shalay lama soo koobi karin xaqiiqatan waxaan ku qiyaasana ma garan karin أنا فرحبا لقولي ما شاء الله حبا لقولي كويس شو عياتي صدحات عين بريمو أنا أصل عين تبرمو Soomaaliya ha noolaato هنورا su'aal kale ma haysaa su'aal kale mise heestii calanka inoogu celinaysaa هشتي عنك inoogu yara celi Somali